imikana daawadeel waxaan soo gaarnay wareysiga murashaxa ee waxaana qaada dhigaya maxamed daahir jaamac amarre meydal waxa tahay agaasimaha ololaha musharaxa isbahayska mucaaradka ee usn mudane cumar cilmi khayr haddii cumar cilmi khayr uu soo baxo oo uu ku guuleysto doorashada bisha abriil bishan abriil sideedeeda waa maxay tallaabada horeysa ee uu qaaday cumar ama qaadaysa aad iyo aad baad u mahadsan tahay maxamed daahir tallaabooyinka u horeeya ee musharax iyagu inuu soo baxay horta shiki nagagama jira e shikigu waxa uu ka joogaa natiijada sida loogu dhawaaqi doono ayuu ka taagan yahay laba go-aan baa u horeynaysa go-aanka u horeeya waxa weeyaanmaad waad hafeef dhiganaysaa seenaan u hafeef dhiganayn waxa dhacaya kolka aan aragno maanta annaga oo weli ololihii dhammaan waxa dhacaya kolka aan aragno in xitaa xuquuqdii ugu yarayd kala anahay in lanoo daabaco warqadii huruudda ahayd ee musharax iyaga loogu codaynayay ilaa maanta lama daabicin oo waa la diidan yahay daabiceegii ilaa maanta waxaa la diidan yahay oo lana leeyahay ma heli kartaan liistigii ay dadka codaynaya ee reer jabuuti ay ku qoreen su-aal baad weydiisaa kaga jawaabay adaa soo dhexgalay shekadii waqtiguna igu kooban yahay saddex boqol iyo shan iyo lixdanka maalmood ee sanad ka kooban yahay waa maalmaha qurahaatay ee mucaarad uu halkaas soo fadhiista e ha iga dhexgelin kolkaa ku jawaabaya walaalkayo kolkaa labadii su-aashii baan horta kaga jawaabi doonaa laba go-aan baa u horeynaysa oo cumar cilmi khayre halkaa caawa ummadda uga sheegayaa ta u horeysa waxa weeye waxa uu hanti leeyahay inuu ummadda soo hordhigo waxa uu hanti leeyahay oo qoran oo saxeexan inuu ummadda hordhigo uu yidhaahdo wataa hantidaydu maalinta aan talada adii dhiibtay inaan ka dhaadhacayana waxaan ballan qaadayaa in aan sidaasi la eg aninii soo hordhigo hantidaydu waxa ay tahay go-aanka labaad ee muhiimkiihina waxa weeye waa wixii afka faransiiska lagu odhan jiray smig weeyaan waddankani waxaa jiri jiray weligeedna jiri jiray mishahar dadka shaqaalihii ay qaataan oon hoos loo dhaafi karin ayaa jirayay kii musharaxa maanta mar afraad igu celiyeli dhowr sano ka hor buu baabi'iyey waa tallaabooyinka u horeeya ee uu cumar cilmi khayr qaadi doono inuu soo celiyo mishahar in ka hooseysa aanan lagu shaqayn karin waddankani shaqaaluhu nuucuu doonaya ha ahaade iyada oo lagu xisaabtamayo qiimaha noloshu halka uu ka joogo waddankeenna maanta waa kuwa jaamac haddii sida aan sheegay cumar cilmi uu soo baxo waxaa jirta waxaa hor imanaya baarlamanku waxa weeyaan baarlaman aqlabiyaddu ay tahay u m b kolkaa waxaa iman doonaa wixii la odhanaya koabitaasiyo ama wadashaqayn sideeba arrintaa u maarayn doonaa arrinka maxamed daahir oo waxba yaana ummadda khalkhal lagu gelinin dastuurka waddankeenu sida uu dhigan yahay cidiga warrooni ma jirto wax alla wax dhibaato ay keenaya arrinkaasi ma jiro khalkhal weeyaan maadaama aad leedahay wax koabitation la yidhaha bay keeni doontaa khalkhal bay gelinaysaawax koabitation la yidhaahdi halkeenna ma jiro wax koabitation la yidhaahdi ma jirayo maadaama ay labada hay-adood ee fulinta iyo sharci dejintu wax kala cad ay leeyihiin uu mid kastiba hawshiisu ay si cad ugu qayxan tahay dastuurka nin kastiba hawshiisii haddii uu qabsado wax alla wax dhibaato ahoo dhimanaysa ay ma jirto dhibta waddanka taalibo wax kale maaha hay-adihii iyo awoodihii dowladda ayaa meel ku wada ururay oo shaqsi madaxweynaha mayna kolkaa ku qasbaynin inuu aqlabiyadda ka doorto ra-iisul wasaaraha qasab kuma aha mooyaan meelaad ka akriday dastuurka ka taallade maxamed owey qalad qalad weeye taas uu u madax bannaan yahay madaxweynuhu aqlabiyadiibu garab mari oo ciduu doonka garab mari maahine maxamed sidaad su-aasha u dhigaysa maaha fikir baa kaa dhaadhacsan qaldan dastuurka waddankafikirlagushubtadastuur dhegaysadee horta hadalkiiba haddii aad intaa igu dhaafisa maxamed maykuguma dhaafin hadalka waad leedahay meesha igu soo celiyhadalka waad leedahay aniguna waxbaan arinayaay yar dhegaysa ummadii jabuuti baanan la hadlayaay yar dhegaysaan kulaaanigolkaada weerartayna ku jawaabin madaxweynuhu suxuufi baa tahay su-aasha sidaa aad u dhigaysana waa inaad nidaamkeegii aad soo martaa weeyaan walaalkayo nidaam bay leedahay deontolojiyi wax la yidhaha baa jira ma garan kolka waqtiga intaaha igaga hadlaynayna su-aashii baan usoo noqonayaa madaxweynuhu kuma qasbana in uu ra-iisul wasaaraha uu magacaabayo
wax alla wax shuruudaha ku xidhan oo dastuurkeena ay amba sharuucda kale ee wadanka u yeelay ay dhigayaan ma jirto boqol kiiba boqol buu madaxweynuhu u madax bannaan yahay ciddii uu doono inuu ra'iisul wasaare ka dhigo ciddii uu doonana inuu wasiir ka dhigo kumana qasbana wasaaradaaba sheegay oo taabay waxay beenanaysaa dee fikirkii aad qabtay wasiir uu magacaabay madaxweynuhu kama mid ahaan kara baarlamaanka dastuurka iyo sharciga waddankayna ku taalo soo waxad ma de taasi waxay beenaneysaa tii aad lahayd madaxweynuhu wuxuu ku qasban yahay inuu ka dhex doorto baarlamaanka ra'iisul wasaare idagaysadeed ta kalena waxaan ku weydiiyey bisha abriil sideedeed haddii sidaa cumar cilmi khayre aad u sheegtay oo kale musharax kale usoo baxo gaar ahaan musharaxa u n p ma ku kalsoon tihiin wixii sanadiqda ka soo baxa su-aasha su-aal baan kaga jawaabaya su-aasha waxa aan kaga jawaabaya haddii caawada aan hadlayno amba beritoona subax ugu dambayn golaha dastuurka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee qabanqaabinaysa doorashooyinkaasi ay ballan qaado si rasmiyana u ballan qaado in natiijada xafiis kasta oo doorasha ka dhacayso in waxa la yidhaahdo proces verbal de résultat in koobi laga siinayo wakiilada u jooga lixda musharax nin walba in xafiiska laga siinayo koobi haddii taa la ballan qaado boqol jeer baan annaguna ballan qaadaynaa inaan ku kalsoonaanayno waxa ka soo baxa doorashooyinka. Aad iyo aad baa masantaa adigaa mudan maxamed sax gabagabadii baan soo gaadhnay. Aad u mahadsan yihiin wareysigaasi maxamed daahir iyo jaamac. Tani kulantideenna dambe haddii allaahu dila raalli ka noqdo inta ka horeysa waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.